بسم الله الرحمن الرحيم وعن وناكسن دا وده ميل والبوة جوكتيد كسو دوو برنامج كفلانقين تسياسة ديارما أسر دونكا وحليا دا نوكالات كدا وتيد مر عدا شو وقايب تسدحاد وحنكو فلانقين دوننا معلومات غارهاني دو كسابسن وربحين كهر ليسا محويها شرقول كالور ديگا مدحوين فلادمير بوتين محيسة تا وربحين تا إسان جي ليسان إنين إنا إدغيستان هقامياش مرايكن كفرانسيسكا إنجريسكا يسدو كلا دلق يوكرين waxaa kale aan qaybtan ku eegi doonaa macluumaadka ku saabsan dawladda Iran oo la sheegay in ay burburisay kaamirooyinkii ay hay'adda atomicada dunida kala soconaysay dhaqdhaqaaqyada hubka nuclearka ee dawladda Iran iyo xarunta laga dukaameysto gantaalada waaweyn ee Ruushka uu la eegtay gudaha magaalada Kharkiv ee dalka Ukraine qodobadaas oo idil ayaan qaybtan ku falanqeynaya ku soo dhawo markale maracada show ka dhiba aragtidaada qodobka ku soo jeeta lana wadaag saaxiibadaada aad baad u mahadsan tahay inta aanan eegin warbixinta dheer waxaan ku hormaray doonaa wararka kooban dawladda Iran ayaa la sheegay in ay damisay tira kamida kaamirooyin ay ku rakibtay si ay ula socoto hay'adda caalamiga ah ee ilaalinta hubka nuclearka kadib markii qowdaha reer galbeedka ay soo saareen qaraar lagu cambaareynayo kobaca ay hay'addaasi ay sameeyneysay maanta ayaa lagu waramayaa in ururka tamarta nuclearka ee dawladda Iran ay ku dhawaaqeen in ay damiyeen kaamirooyinkii lagala soconayo goob nuclear ah oo la aqoonsan yahay kana mid ah goobaha waaweyn ee ku yaala gudaha dalkaasi Iran macluumaadka waxaa intaas ay ku dariyaan in gabi ahaanba kaamirooyinkaasi dawladda Iran ay joojisay kadib hadal ka soo yeeray hay'adda IAEA taas oo ku adan inay cambaareynayaan go'aannada kala duwan ee ay qaadanayaan mas'uuliyiinta dawladda Iran markii wada hadallada ay bilaawdeen ayay dawladda Iran aqbashay in kaamirooyinkaasi ay dib u shaqeeyaan laguna xiro xarumaha nuclearka ee dawladda Iran waxyaabaha ka soo kordha macluumaadyadeena kala ayaan ku ogaan doonaa magaalada Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi Ukraine qarax aad u weyn ayaa laga maqlay xarun laga dukaameysto oo ku taala bartamaha magaalada wararka qaar waxay sheegayaan in ciidamada amaanka ee dawladdaasi Raashka ay gantaale la haleeleen xaruntan oo ku taala bartamaha magaalada Kharkiv arbacadii maanta xaruntan waxaa lagu waramayaa in ay goob laga dukaameysto lama sheegin qasaaraha ka dhashay inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in laba ruux waxyeelo soo gaartay maadaama xaruntani shoobi moolka ah gabi ahaanba ay xirneyd waa dhismihii ugu weynaa oo shoobin moola oo ku yaala magaalada Kharkiv oo qayb ka mid ah gabi ahaanba ay burburtay sida sawirrada ka muuqanaya markan waxaad ku soo dhawaataan warbixin gaar ahaaneed oo ku saabsan shirqoolka loo dhiga madaxweyne Putin maxaysa tahay warbixinta aysan jecleysan in hoggaamiyaasha Mareykanka Faransiiska iyo wadamada kale ee qaaradda Yurub Biden, Macron, Boris Johnson iyo Zelensky iyo dhammaan hoggaamiyaasha qaaradda Yurub ma ahan kuwa ku faraxsan inaad daawatid muuqaalkan lacag aan xisaab lahayn ayay bixiyaan waxaana ay horyaan dagaal muddo dheer socon doona kaliya si uusan caalamka u ogaanin xaqiiqada dhabta ah halkan waa Ruushka halkana waa Ukraine halkana waxa ka socda dagaal adag dagaalkaasi waxa macquula inuu gaaro deegaano kale sidoo kale tani waa qariirada Ruushka waana inaad ogaataa in gantaalada NATO ay dhowr jiho ay uga fooraaraan magaalooyinka dalka Ruushka sidoo kale waxaad ogaanaysaa in reer galbeedku ay si tartiib tartiib ah in muddo ay ugu sii dhawaanayeen xuduudaha dalka Ruushka ku soo dhawaanshaha dhinaca bari waa waxa ay reer galbeedka ay doonayaan Ruushkana waxa uu doonayaa inuu ilaaliyo xuduudihiisa waana taasi sababta ugu weyn ee u qarxay dagaalka dalka Ukraine isla markaana uu bilaawday duulaanka Moscow ee magaalada Kiev warbaahinta reer galbeedku waxay durbaba ciwaanadooda ugu horeeya ay ka dhigeen in Ruushka duulaan gardarra uu ku qaaday dalka Ukraine laakiin marka laga hadlayo xaqiiqada dagaalka Ukraine waxaa jirta xaqiiqo ay reer galbeedku ay ka cabsanaayaan in laga hadlo waa ruwaayad aysan dooneyn in dawladaha Faransiiska, Mareykanka, Ingiriiska iyo wadamada kale ee reer galbeedka in laga hadlo haddaba maxay tahay ruwaayadaasi waa satay cidda xaqa ku taagan marka la soo bandhigo ruwaayadaas ma ahan go'aan taxadar la'aan ah ama mid lagu degdegay in dawladda ay ku duusho dawlad kale mana ahan go'aan sahlan caalamka maanta aynu ku noolahay marka leega ama boqol sano ka hor duulaanadii military waxay ahaayeen kuwa ugu badan ee dawladaha ay qaadayeen qarashka ugu faraha badan uu kaga baxayay kadibna dhaqaalaha iyo siyaasadda ayaa martabada labaad soo galayay haddii dawladda ay go'aansatay inay ku duusho dawlad kale waxa ugu horreeya ee ka dhalanaya waxay ahayd daboolida qarashka ku baxaya ciidamada iyadoo suuragal ay tahay in dagaalku muddo dheer uu qaato ilaa laga soo dhameystirayo muhiimadda dagaalka loo qaaday halkii gantaal ama halkii rasaas waxay ku kacaysay kumanaan dollar sidoo kale ciidamada dowladda waxay ku qasbayeen in ay sugaan amaanka dalka ay ku duuleen si uusan khasaaraha u sii badan sidoo kalena waxaa waajib ku ah maamulida warshadaha iyo shirkadaha waaweyn qarashka ka soo baxana si taxadar leh loogu qaybiyo shaqaalaha dalkaas haddaba ciidamada Ruushka ee ku duulay dalka Ukraine waxaa waajib ku ah inay intaasi kor aan ku soo xusnay ay xaqiiqsadaan ilaa inta ay ka soo dhameystirayaan howlgalkooda military ee gudaha dalka Ukraine haddaba muxuu madaxweyne Vladimir Putin uu go'aansaday inuu galo dagaalkaasi qiimaha badan uu ku kacayo
ما waxaa jira damac ka weyn intaas oo madaxweyne Putin ku jira ama waa dabin ama shirqool ay u dhigeen wadamada reer galbeedka tan iyo bishii February 24-keedii taariikhdaas oo ay xilligii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku dhawaaqay dowlanka dalka Ukraine warbaahinta reer galbeedka waxay u muuqanayeen mid koobiyeynayay wasiirka hore ee warfaafinta Hitler Joseph Goebbels kaas oo caan ku ahaa warar been abuura inuu ku indhasar caadiyay shacabka Jarmalka صحافد الرئيس قلبيت كوحي الدولان كموسكا كييف كمعنيين مد ودنا قارهانيد وكليها مدحوين فلادمير بوتين إسلامر كانو كدونو ينو دب أصنو ليا مدوغي سوفييد ينو يسكو بلاري أو قبصد الدولة دي هوري وقاقو أي ودماد الروشكا مركي سوفييد كأو بربراي sidoo kale warbaahinta reer galbeedka waxay in muddo ah baahinayeen warar u muuqanaya kuwa been abuura lana doonayo in lagu jabiyo macnaawiyadka ciidamada dawladda ruushka ee gudaha dalkaasi ukraine galay wararkaas oo sheegaya in xaaladda caafimaad ee madaxweyne putin aysan wanaagsaneen isla markaana cudurka kansarka uu haleelay taasina ay sabab u tahay inuu qaato go'aanka qaraiska toornimada ee ku weeraray dalka ukraine sidoo kale wargeyska Washington Post ee ka soo baxay dalka Mareykanka ayaa daabacay dagaalka Ukraine uu sababay dagaal si hoose uga dhex qarxay madaxweyne Vladimir Putin iyo siyaasiinta ku dhawdhow sidoo kale wargeyska Insider ayaa daabacay in rag ka tirsan xukuumadda Kremlinka ay raadinayaan qofkii bedeli lahaa madaxweyne Vladimir Putin marka la afgambiyo dhamaan wararkaasi ciwaanadaas waxay ahaayeen kuwa maalin walba tashwiish ku furaya caalamka waxana lagu sii tarjumayay kumanaan luqad oo sidaas ayaana lagu sii faafinayay taasina waxay sahashay in reer galbeedka ay soo geyn fiican ay u helaan wararkooda been abuurka ah waxay caalamka ka dhaadhiciyeen in madaxweyne Vladimir Putin uu yahay ruux dagaalka inta badan isaga horinaya duulankiisana uusan ahayn mid sharci ku dhisan Ukraine laga gardaran yahay wararkaas waxay ahaayeen kuwa maalin walba ay ku soo xilcelinayaan warbaahinta reer galbeedka waxaa la dhigi karayaa waa mid sameysa farqiga ciidamada dawladdaasi Ruushka madaxweyne Vladimir Putin ku qasabtay inay dib ugu laabtaan qabsashada magaalada Kiev ee caasimadda dalka Ukraine laakiin marka dhinaca kale la fiiriyo dagaalka dalka Ukraine waxaa jirta riwaayad ka duwan mid saxaafadda reer galbeedka ay ka soo warinayeen riwaayadahaas oo Ruushka ay u arkayaan mid xaq ay ku taagan yihiin wax dood ahna aysan ka gali kareynin waana riwaayadda reer galbeedka ay ka baqaan in la ogaado sheekadaasi laga qariyo wax kale ma ahan waa in ay dhab ay tahay in wadamada gaashaanboorta naatay ay soo saligteen xuduudaha dalka Ruushka Moskana ay muddo dheer arintaas ay ka hadlaysaa gaar ahaan waxay uga hadashay kulamadii siyaasadeed ee caalamiga ahaa mid ka mid ah xilibanada dawladda Ruushka ayaa mar u lahay BBC-da wuxuu sheegay in Ukraine Ingiriiska iyo xulafadooda ay halis ay ku hayaan amniga xuduudaha dalkiisa xilibankaas wuxuu sheegay in wadamada gaashaanboorta NATO si tartiib tartiib ay isugu ballaarinayaan xuduudaha dalka Ruushka waana mid keentay duulanka madaxweyne Vladimir Putin kaliya xilibankaasi ma ahan sidoo kale madaxweyne Putin ayaa munaasabada dhowra wuxuu ka sheegay isballaarinta wadamada gaashaanboorta NATO waxaana ugu digay inay ka tanaasulaan ficilada noocaasi oo kala ah laakiin ugu dambeyntii madaxweyne Vladimir Putin wuxuu ku soo baraarugay in gantaalada wadamada gaashaanboorta NATO la soo dhoobay xuduudihiisa dhinaca kale wadamada reer galbeedka ay horboodayaan Yurub iyo Mareykanka in ay Ruushka ay gaarsiiyaan fariin ay ku leeyihiin in gabi ahaanba caalamka ay garab taagan yihiin dalka Ukraine Ruushkana uu kaligiis u yahay sidoo kalena aysan sax ahayn in wax badan laga fikiro in Ruushka xaq u leeyahay in NATO uu ka fogaayo xuduudihiisa ayaa waxay ka mid ahayd macluumaadka warbaahinta reer galbeedka ay baahinayeen markii uu qarxay dagaalka dalka Ukraine dunida ayaa u muuqatay mid ku kala qaybsantay waxa soconaya tusaale ahaan Shiinaha oo aanan muujin inuu garab taagan yahay Ruushka sida la wada filayay ayaa qaatay mowqif dhexdhexaadnimo inkastoo Mareykanku isku dayay inuu ku qasbo Shiinaha inuu dareeciyo duulanka Ruushka ee magaalada Kiev laakiin mowqifka dhexdhexaadnimada ee xukuumadda Beijing ayaa ka dhigay go'aanka Washington mid daciif ah oo aanan haysan sharciyad xoogan sidoo kale dhinaca bariga dhexe Turkiga ayaa cadaadis xoogan kala kulmay labada dhinac Mareykanka iyo Ruushka sidoo kale dawladaha qaliijka marka laga reebo qadar oo la safatay reer galbeedka ayaa iyaguna waxay la kulmeen cadaadiskaani oo kale Imaaraadka Carabta iyo Saudiga ayaa qaatay mowqif loo badin karayay in uu ahaa mid dhexdhexaadnimo ah marka dhinacyada kale laga eego iyagoo u janjeeray dhanka Ruushka waana taas mid ka keentay in maamulka uu hoggaamiyo madaxweyne Joe Biden oo markii hore dalalka qaliijka uu kula dhaqmayay siyaasad go'doomin u muuqatay oo hadda wax ka bedelay siyaasadiisa iskuna dayo in uu raaligeliyo wadamada qaliijka si uu ugu soo biiraan dhanka xulafada wadamada reer galbeedka oo markii horeba ay qayb ka ahaayeen laakiin ay ka soo horjeesteen sidoo kalena xukuumadda Washington waxay dalalka qaliijka ay ka doonaysaa inay kor u qaadaan wax soo saarka shidaalkooda si looga maarmo baahida dhanka shidaalka ah oo ay qabaan qaar ka mid ah wadamada qaarada Yurub haddii ay isku dayaan inay ka go'aan Ruushka intiisa kale
sida ayaad u aragtaa warbixintan qaybta hoose aragtidaada kureb aad baad u mahadsantahay falanqayntan tan xigta inta aan ku kulmi doonno waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi